dowladda istaga Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay baaq ay uga digaysa shacabkeeda ragga inay xidhaan khamiiskii sidoo kale cumaamada caanka ay ku yihiin ee dhaqankooda marka ay dalkooda dibadda uga baxaan ee ay tagaan dalalka caalamka. digniintaasina waxay ka dambeysay markii ay soo ifbaxday qiso ku dhacday ganacsado u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta oo lagu xiray gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. ganacsadahaas oo lagu magacaabo Ahmed Al-Manhali oo 48 jira ayaa xaalad caafimaad waxa uu tagay wadanka Mareykanka waxaana uu doonayay inuu hotel ka kireysto gobolkaasi Ohio gaar ahaan magaalada Cleveland isagoo xilligaasi ku labisnaa khamiiska iyo cumaamada lagu yaqaan dadka wadanka Imaaraadka Carabta. hase yeeshee ninkaasi waxa dacweysay gabar hotelkaasi ka shaqeynaysay oo ciidamada bilayska u sheegtay inay aragtay nin ka tirsan ururka Daesh. gabadha ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay ka shakiday laba kamida telefoonada halka mar la isticmaalo oo ninkaasi u adeegsanayay. Ahmed Al-Manhali ninkaasi ganacsadaha ah ee u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta oo ku sugan hotelkaasi ayaa waxa mar kaliya u arkay ciidamada bilayska oo ku soo ururay isla markaasina qoryaha ku jeediyay waxaana ay sababtay in ninkaasi la xiro xaaladiisa caafimaadna ay halis gasho. Turn to your left or your right. Turn to your right. What happened? Pull up. Not good to do it like this. That's it, brother. Ahmed Al-Manhali ayaa ugu dambeyntii xabsiga laga sii daayay waxaana la kulmay mas'uuliyiinta ugu sareysa gobolka Ohio ee dalka Mareykanka oo raali gelin buuxda ka bixiyay talaabada ninkaasi ku dhacday. wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta oo ka duulaysa talaabada muwaadinkaasi ku dhacday markii uu ku sugnaa wadanka Mareykanka ayaa waxa muwaadiniinteeda ragga ah ay uga digaysaa inay khamiiska iyo cumaamada isticmaalaan ama ay ku labistaan marka ay dibadda u dhoofayaan ama ay joogaan wadamada caalamka. sidoo kale haweenka wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa dawladdu ay uga digaysaa inay indhashareerka isticmaalaan marka ay joogaan wadamada qaaradda Yurub oo laga mamnuucay.